fadhigii 29aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoomiyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biix Cabdi isla markaana uu ku yelnay madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Zeelici ayaa maanta laga hadlay qodobba muhiim ah ee ka mid yihiin diyaar garowga ruska 18ka May dubardhiska suuqa waheen iyo arrimaha amniga dalka iyo abaarta Soomaaliland ka jirta ugu horeenba waxa golaha warbixin la xiriiray amniga dalka la wadaagay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed wuxuuna dal u istaagay xaaladda guud ee amniga dalka halka ay marayso iyadoo waqtigan lagu guda jiro u diyaar garowga xuska sanad guuradii 2019aad ee maalinta qarnimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18ka May wuxuu kala wasiirku arrimaha gudaha Soomaaliland oo gudoomiyaha gudida agaasinka iyo qabanqaabada xuska 18ka May ayaa golaha wasiirada u soo bandhigay qorshaha dabaaldegga xuska sanad guuradii 2019aad ee maalinta qarnimada jamhuuriyadda Soomaaliland ee 18ka May ee sanadkan 2022 ay gudida heer qaran diyaaristay ilaa hadda madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland ahna gudoomiyaha gudida gurmadka abaaraha Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdullaah Ismaaciil Shire Seelici ayaa golaha ugu warbixiyay roobkii guga ee dalka ka urtay taasoo uu xusay in guud ahaan dalka ay ka dayeen roob lagu qaboosaday xaaladii adkayd ee abaarta dalka ka jirteena wax weyn ka taray wuxuuna sheegay in gudida gurmadka abaaruhu ay wali sii wadi doonaan hawlihii gurmadka abaarta ee hore u wadeen gudidu taasoo ay wali jirto baahida raashinka iyo nafaqeynta xoolaha abaartu saameysay sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo qafta Soomaaliland oo ah gudoomiyaha gudiga gurmadka iyo taakulaynta suuqa waheen Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani ayaa golaha xog waran ka siiyay hawlaha gurmadka suuqa waheen ee ilaa hadda gudida qabatay oo ay ka mid yihiin diwaan gelinta khasaarihii uu sababay masiibadii dabka ahayd suuqa waheen diwaan gelinta ganacsatadii suuqa ku ganacsan jirtay dhaqaalaha loogu tala galay suuqa waheen ee gudida soo gaaray isagoo sheegay in dhaqaalaha ay u qorsheeyeen in la siiyo dadkii dibku ka soo gaaray dabkii suuqa waheen ku habsaday 1 bishii Abriil sanadkan 2022 iyo dabadhiska suuqa waheen wuxuuna xusay in gudidu qorsheeyayso sida loo dhisi lahaa suuq casri ah oo la jaanqaadaya suuqyada caalamka hawshaasina ay la kaashan doonaan injineerada wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta oo ay weheliyaan injineerada dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo cid kasta oo hawshaasi khibrad iyo aqoon dheer u leh gabagabadii golaha wasiirada jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu dhamaan laamaha dawladda ee gudaha iyo dibadda iyo shacabiga Soomaaliland ugu baaqeen inay u diyaar garoobaan dabaaldegga xuska maalinimada qarnimada Soomaaliland ee 18ka May sidoo kale golaha wuxuu ku dardaaray laamaha amniga inay sii xoojiyaan hawlaha sugidda amniga ay ku hawlan yihiin warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa dahabshiil oo la jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed